السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا ملك سدولة دعالة كجوكتان ومركا لي برنامج شديني أتكال السعودين أيرو تي في وبرنامج شكارة ومانتا عنو كغاه لي دونو أفرتي فبروري يكون يسغال بقول يسغاشنكي ومالما آدو مدو وبرمدو كوا بلسودة أرليا حلالة إدغان قلبيت كا سوماليا برنامج كان وحان كوكال هديك دونو يو حسوسين يباق inta ballo dir doono bulshadaas waxa kale oo ka hadli doona waxyaabaha halka ka dhacay iyo suusti ay ku reebeen bulshadaasi waxa barnaamijka ay la qayb galaya jeelan urdux oo jooga dalka Canada sidoo kale tar qarni intan muxtar qarni dulmadi oo jooga dalka Sweden akhyaarta waa idin soo dhaweynaya marka koowaad marka labaad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayaan u leenahay shahaadadaasi waxaan ku soo dhaweyn doonaa mudan jeelan jeelan soo dhawo waan dhowahay dhammaan Faisal iyo Aire TV iyo followerskiisa ama cid alla ciddii la socota dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa maalin madow, khaasatan waa maalin Soomaalida ku madow, waa maalin khaasatan gadabuursiga iyo dad badan oo oromaa iyo canfarba maalin madow weeyaan. Ilaahayna waxaan leeyahay mushaahadada meesha lagu laayay ee islaamka wada ahaa ilaahay ha uga dhigo, ha ugu bedelo jannata firdowsa dhammaan dumar, caruur, waayeel, maati, cid wax loo kala reebay ma jirto. Marka waxaan leeyahay loo duceeyo, aadna waan dhowahay. Waayahay mudan jeelani, 4 February inta badan bulshada way ka dharagsan tahay, laakiin dad badan oo daayar ah ama ummad badan oo Soomaaliyeed oonan ogeyn baa jira ma dhacay, bal maalinta waxaa dhacay gudmar. Malina sii soo dhawo mar kale. maalintaas waxay ahayd maalin aad u madow, waa maalin la xasuuqay ummadda gadabuursi, waa maalin la xasuuqay dad badan oo kale oo la deganaa ama marti ku ahaa ama qaxooti ku ahaa dhulka gadabuursigu degan yahay iyo dhammaan gobollada waqooyiba. Haddaan waxoogaa ka taataabto, waa taariikh aad u weyn, waa taariikh aad u dheer, waa maalin laga dilay ummadda gadabuursi inta la garanayo weeyaan 2,774 qof baa waxaa lagu dilay within few hours 24 saacadood in ka yar. Intaasi waa inta gadabuursiga ee la garanayo ee la hubo meydkoogii la helay ee la aasay, maaha intii taangiyada jireen ee meydkoogu dixinta noqday. Waxaa kale oo jira dad badan oo qaxooti aha oo oroma aha oo deganaa camuud ama eriyada boorma agagaarkeega. Waxaa markhaatiyaasheedii halkan joogaan dad qaxootiya oo yaacaya into 300 oo qof gacmaha la iskugu xidhay in halkaa rasaas lagu mariyo oroma ahayd. Waxaa kale oo jiray 2,000 oo dadkii caalimirix ahaa oo canfar ahayd oo yaacay markii amxaarkii maxay ahayd dergigii iyo SNMTS wadata soo gashay ilaa iyo xuduudda Jabuuti in la ugaadhsanay dad lugaynaya oo baabuur haysan oo meel walba lagu laynayay oo iyagana intoodii badnayd lagu laayay dhexda. Intii hadhayna Jabuuti markay galeen Ismaaciil Cumar badhna laayay, badhna qabtu u dhiibay dergigii dulahaan waa inta. Mushkiladda ka weyni waxa weeyaan layaab kale, war dad baa la laayay, ummad baa la xasuuqay. Waxaan lagu ogolayn inaad xitaa Allaha u naxariistid, tiraahid ood u ducaysid
أود حسو ستيد أود حبارة هوجي تكتيد أودت كا شهادة إلى اللهي دت كي كهاري كي أبيه للدلي كي هويدي للدلي كي ولال كي للدلي كي إلمه أو دلي للدلي الله قلين إن كهبلان أما حسو ستامب وتاريخ ده لقى مصحي marka waxaan oran lahaa ummada gadbuursi iyo ummada Soomaaliyeed iyo Islaamkaba waa maalin weyn waa maalin madow waa in loo duceeyo oo la xasuusto oo waliba taalo loo dhiso oo dadkaasi sidii gidaarkii ma garanaysa in gidaar loo dhiso magacdooda oo dhan lagu xuso oo lagu qoro ayaa loo baahan yahay waxay ka bilaabantay waa inta aan ka hadlaya waa dili iyo boormo لكن waxa jira dad kale oo aad u badan oo lagu laayay gabiile eeriyadeeda illa iyo guban illa seyla illa law yaad illa law haya illa el sheekh meel aan dadka lagu gumaadin ma jirto laakiin maadaama ay bariga communication ku yara tirada saxa lama hayo inta quree la soo riyo waa laba kun iyo 700 iyo 470 qof weeye marka waxaan ku leeyahay dadka jooga gobolka Awdal ama dhamaan gudbuursi meel uu jooga ebay inagu tahay in aan qoniimay inagu tahay shahaadadeedii dadkeenii la laayay in lagu yiraahdo adigoo nool ma xusi kartid ma xasuusan kartid uma ducayn kartid marka arrinta waxa la hayaada looga kaco waan ku soo noqon doonaa taa waan u iman doonaa iminkana waxaan u yeeray injineer Dulmidiid Mukhtar Mukhtar ku soo dhawow waxaad joogtay dalkii wax badan ayaad u soo joogtay waayaha iyo xaaladii meesha ka dhacayay barnaamijkeenu wuxuu ku qotomaa maaha oo tuma iyo xasarada in la soo faqo laakiin wuxuu ku qotomaa wixii dhacay in laga hadlo oo taariikhda iyo waayihiyadka iyo dadka halkaa ku leeday abyaad iyo hooyooyinkood iyo dhalinyaradii in la xuso oo dib loo xasuusto sida caalamka meel looba ka dhacda Mukhtar soo dhawow alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa ashrafil mursaliin sayidina maxamed calaa aalihi waasxaabihi ajmaciin horta marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa maaragtay soosha ummadda Soomaaliyeed ee na dhageysanaya ku xidhan markaaga TV Aero TV dunida dacaladeeda ku sugan mar labaad waxaan maaragtay uga mahadnaqayaa Aero TV iyo maaragtay wariye Faisal oo isaguna markaa nagu marti qaaday waxa kaloo aan maaragtay halkan ka salaamayaa isagana walaalkay markaa Jeelani Urdoox oo isaguna markaa barnaamijkayga lama mid ah inta haddii aan kaga baxo oo aan yartaa taabto xaaladii dalkan uu soo maray guud ahaan dadka xilligaas waxay 1990-kii waxaan rabaa inaan ku yar darsado barnaamij ka horeeya 1990-kii oo la oranayo markaasi 1984-tii bishan imikan aan soo dhaafnay January 1990-kii oo iyadana markaasi xasuuq ay u geystay markaasi Ethiopia iyo markaasi SNM oo iyaguna markaasi ka soo agaasimay magaalada Hargeysa iyadoo ugu magac daray guud ahaanba wax la yiraahdo xilligaasi ka faa'iideysanaya oo uga faa'iideynaya barnaamij markaa jiray oo ka dhex jiray markaasi dhinaca Ethiopia iyadoo meesha la yiraahdo Danwala la gooyay marka migista xil marayna oo arintaa ka xanaaqay tareenkii Djibouti tagay oo la gooyay kadib markaa waxaa loogu magac daro leedi horyeel baa dagaal ku soo qaaday oo halka jabisay taasa sababtay in markaa diyaaradii loo oran jiray caashawaal halkaana ku dishay 400 oo markaasi caruur yar yar ah iskuulka elementariga waxa ku xigay markaa barnaamijka labaad ee markaa sida tooska ah ayaasna markay ay soo gashay dhulkan ay u geysatay oo uu hoggaamiye u ahaa markaasi markaasi Muuse Biixi oo haystay qaybtan waayo anigu dalkana waxbaan ka soo noqday waan ogeyn waxyaalo badan oo xogaan ogaa tariyaha waxaan ahaa gudaan dhinac marka laga eego military transport office ka waxaan ka soo noqday waxa la yiraahdo assistant commander
مركان دمبي اللي لي هاي اللي سميه وحلي له وحلي اللي سميه بوليتيكال ريكونسيليشن بقى اللي سميه لي لكن أنا وأرك هنا بوليتيكال ريكونسيليشن اللي سميه مركان وحوين داتك ماشين لجود دلي دلا إلا لقب لابو قبيلي حوش ماشين له مركان لقب لابو إلا إيه مارتي إيه صو شيء جناع سيلع على حيط اسكو هذا الدرد ده جانا ده لغية جريسة وحويان يسوع شيء مارته يسوع فقه آدين جاب يسكو هذا الدرد ده جانا ده دت كده جنا اللي يقول لا يمر كان اسكو دروا وحوي لا بكون تضاب بقول يتضاباتني يفر واسيدا ولا كاي شيء جاي وصح وانت اللي أوجي هاي اللي جوس مي يمر كا استاتيستيكا اللي جوس مي يمر كا لسه روري ويا لكن تد بدن باشرة ده جانا كوا حد جنا دري معانا ما شاء الله يراوي حد جنا قحوتي runtii waxa weey markaana waxa heed hore ay weerarka la soo qaadanay waxa la yiri qoryaal iyo maartay jabhadii oromada heed ee bilisa meeshan weerar degan sababaha keenayna taas ay waxa weey marka wax jabhad oo la ilaaho oo aan anagu ogeyn ama ay la ogaama jiri anagu xayibaan aha 84 tii markii qarax lagu lo geystay caashwaalay soo gashay B52 iyo B51 labadaba ay ku duqeynta maartay ka gaarsiiyeen waxaan joogay magaalada Hargeysa runtii waxa weey dadkii ka tagay baan aha ee dadkii israacay waxa kamid ah maxamed xaji daahir oo bisiye oo markaa haystay bangiga dhexe waxaan anigu la socday adeerkay oo markaa saraakiisha kamid aha waanu tagnay meesha waanu aragnay arintaas inay jirto warta waayay talabaad arimaha rasmiga ee jiray in la taabto oo waxa weeyaan oo in dadkan inay ogsoonayn xaaladaha jira waxa weeyaan waa xaalado SNM guud ahaan ay si guud ah u geysatay doonaysana inay maartay boorka ku qariso mar alla marka la doonayo in arintaasi daaha la saarana waxa la soo kaxaysta dad kamida deegaanada gobolada Awdal u dhasho la yiraahdo sawk heshiiska ma inuu gelin wixii hore u soo dhacay political reconciliation lama sameeynin anuu ma qabo in political reconciliation la sameeyo waxa la yiraahdo gunta in la taabto wanaagsan boorta gunta laga dhayaa lagama dhayin waxa la wada leeyahay in haba yaraatay dadku ay leeyihiin waxaan wada leenahay taasi ma jirto maanta laakiin waxaan leeyahay bal dadka u dhin halka maartay soo sheeg ku dhintay ee waalidiinta ay ahaa ee cid walba ku jiray anaga ay heladeeda ku jiray adeerkay baa ku jiray oo maartay deegaankaas magaalada dilay lagu dilay waxaan leenahay horta bal faatixa umara oo maartay waxaan markii hore ka codsanaya inaguna inaan u marno ma walaalahayna u maro muddo ay qadana بسم الله فاتح هذا عمر هرت بسم الله الحمد لله رب العالمين أنعمت عليهم غير مكتوب عليهم الضالين ويه فتح وحن ويرى يا إما كان جيلاني طبعا ضد بدن الضاوية شاء هو ما خدك حبس وقريه قاركود وحي ليهين والجواب ما ينو تذكر يعني أفهم هذا واحد ليه لكن waxaan doonaynaa inaan bulshada u sheegno ee sooyaalkaasi dhacay ama taariikhda xanuunka badan qof walba oo ku nool gobolkaasi ama han noqdo waqooyi galbeed ama awdal ama guul ahaan dadweynaha Arleeyo Djibouti ilaa Harawa way taabatay xanuunkaasi waana wax suntan waana waxaan la ilaawin taariikhduna ma ahan wax cidna u tureysa cidna ay yani waxa weeye u turi doonta ma jirto laakiin waxaan doonaynaa wixii dhacay in cadaalad loo helo waxaan u yeerayaa iminka Jeelani mudane jeelani dad badan waxay aaminsan isla reer awdal ah inay jiraan shakhsiyaad reer awdal oo hor kacayay arinta markay dhacaysay arinta maxaa ka jira soo dhawaa markale waa run weeyaan not only horta anigu meejida ma rabo inaan ka hadlo qaar badan way dhinteen waxaa jiray in dadka la hoosaasiliyay in la lugooyay in been loo sheegay in lagu yidhi waxay SDA ba soo galaysa iyadoo amxaarkii maxay ahayd ciidamadii Ethiopia iyo SNM taas wataan odayaal galabuursi xitaa ku jiray hadda waxa ka nool raggii SNM ta ahaa ninka Cabdiraxmaan ah oo Cali la yidhaahdo dadka qaarkoodna heroga u haystaan iyo rag kaloo badan haddayna galabuursigu lugu lahayn qaar galabuursiga ka midii kumay soo dhaceen waxaan ku noqonayaa arrinta ka garanaysa walaalkeen ka hadlay ahayd afriis deetanki
dad classmatekayga ahaa oo macalimiinka ahaa meesha ayaa ku dhintay, allah u naxariisto. Waana runtii markaa horena waxaa la yidhi intay SNM-tu goysay bridge ku yaalay inta u dhaxaysa diraba iyo Jabuuti yaa waxaa la yidhi waxaa goysay Horyaal. Hadday taa Horyaal goysay, Horyaal ma ahayn Soomaaliya, ma ahayn Horyaal, waxay ahayn jabhad u dagaalami jirtay xoreynta galbeedka Soomaali galbeed oo qaybta Gadabuursiga. Jabhad la mari kari waaye oo dalkiigu mari kari waaye bay ahayd. SNM-tuna soo mari kari weyday markii hore. Marka si loo baabiiyo oo looga aargoosto ummadda Gadabuursi caruur yaryar oo wax alla waxay dhimeen jirin oo sabiya oo iskuul waa elementary school, waa iskuulkan dhigan jiray aniga awlada layga qoray, iyo diyaaradihii miiga lagu garaacay ee Ethiopia. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan hadalka aad ka hadlaysid yaan la ogoleyn, laakiin reality-gu wax qarsooma maaha. Waxaan haynaa proof-kii baan haynaa, iyagoo qiranaya ninka Cabdillaahi Darawal la yidhaahdaa, isagoo ku faanaya inuu 300 oo oromo ah lahayay. Yaan haynaa evidence-keygii. Waxaan haynaa iyagoo ku faanaya inay Gadabuursi cagta geliyeen. Mangista ciidamadiisii iyo international community-gu markhaati bay ka ahaayeen. Mangista wuxuu ku marmarsooday anigu waxaan jabhada oromahan eryanayay. Laakiin SNM waxay mar walba ku soo dabagabanaysay dowladda Ethiopia oo Mangiste waqtigiisii ahayd. Waxa kale oo jira may soo galin 19 cisho UCL Barre waddanka ka sii maqnaa inay soo galaan boorka. Waxay sugayeen ciidamadii Soomaaliya ayaa joogay, waxay sugayeen intay ka baxayaan ciidamadii maxaa lagu jiray 26-aad maa la oran jiray sarkaalkii watay isagoo ciidankiisii iyo taangiyadiisii iyo hubkiisii wata, iyo halkaa mar u hargay, saddex maray uu burca maray, uu halkaa ka galay, ma garanaysaa koonfur. Xabad rasaasa laguma ridin. Wuxuu meesha kaga tegay wax ka gaas beelay, uu gaas u waayey, beebeeye qaarkood uu ka tegay way jirtaa. Waxay mar walba afka ku celceliyaan ciidamo Soomaaliya la dagaalamayna, waa beento. Ciidamadii Soomaaliya markay xabaddii u dambeysay ka baxday gobollada waqooyi iyay soo galeen, dhul baan qabsannay bay yidhaahdaan, waa beento. Tuulo saacad miq Allah ay baday bay saacad haysan kari waayeen. Ujeeddaday u soo galeen sihay dadka maatida u gumaadaan bay ahayd. Xabad askarii ma joogin maalintay boorami iyo soo galeen dira ilaa iyo low yacdi. Waxaan ahayn SNM may joogin. Kuwahay gudaha soo gashadeen baa jiray oo qaxooti iska dhigayay oo nimba gurigii ku dhejisnaa oo rasaasta ku furay. Raggii laayay qaarkood way joogaan, qurbahay joogaan. Garanaya hebel iyo hebel iyo hebel u garanay. Marka waxa weeyaan waxa la diiday, maxaad uga hadashaa? Waan ku dili, waan ku raran, dhulkaagaan qaadan, macdantaadaan qaadan, ma hadli kartid weeyaan. Anigu laakiin lama yaabin iyaga. Waxa la yaabanahay ummaddan weli ku andacoonaysa dadka qaarkood ee jahwareerinaya, sida kuwa odayaasha lagu sheego, kuwa siyaasiyiinta lagu sheego, kuwa macalimiinta lagu sheego, ee dhalinyarada iyo ummadda taariikhdoodii iyo xaqdaradii lagu sameeyey raba inay daboolayaan, ee magaceennana sita, ee magaca Gadabuursi sita, ee maalin walba ka hadlayeela waxba ma dhicin, waa laga heshiiyey. Meel lagu heshiiyey ma jirto. War ummad la qabsaday baan ahayn. Odayaasha qaar baa aad u caqli badnaa, niman very intelligenta, waxay ka taliyeen sida inta dadka masaakiinta loo badbaadin lahaa. Ma jirin wax lagu heshiiyey, wax lagu heshiiyey waynu arki lahayn.
mukhtar baanu yeeraya waxaan dul taagnahay wixii berigaa dhacay mukhtar waqti dheer baa kasoo wareegay bulshadii waa la yidhi waa la heshiiyey wax badan baa dhacay laakiin arintaasi maxaa looga garaabi waayey inay arrimaha 2700 iyo intaasoo qof baad sheegaysaan wadada aad u tiro badan yani waa wadada aad u tiro badan runtii maxaa dadkaasi arintooda loo geli waayey maxay u noqon weyda wax laga arrinsado maxaa loo maqli waayey iyadoo laga hadlayo maxay tahay waxaan dee arrinka aad muddo in ashuun lagu addimayo sababtu maxay tahay mukhtaar soo dhawo mar kale horta anugu laba waad mahadsantahay maaratay Faisal anugu labun baan u qaadaya laba qodob baan u qaadaya waxa looga aamusay midi waxa weeyaan waa mid oo waxa weeyaan iyo soo sheeg dadka gobolada owdal ayaa ka gaabiyey midna waxa weeyaan waa mid guud ahaan la doonayo markaasi maamulka meesha haystaa uu doonayo inuu qariyo iyadoo ay guud ahaanba uu wado arrin bareen aan anu aqaano waxa weeyaan uu leeyahay ixtiraaf uu ku raadinayo oo uu ka dhigay markaa magaalada Hargeysa inuu markaa yidhaahad idinka genocide baan idiin geeyey oo ay idiin geeyeen khadkaa ka go'aan umaraynaya Faisal waan soo xorinaya horta arinta muhiimiyadda laba qodob weeyaan qodobka koobaad sidaan u sheegay weeyaano dadka gobolada awdal ayaa waxa la tuusnin la ogolgashaal tolna waa u erkeeya oo ka gaabsaday midna waa mid waxa la doonaya ay qarisay maamulka halkaa haystaa uu doonayo inuu qariyo oo dabadeedna ku dado markaa gu'a si loo qariyo taasoo uu ku qariyey barnaamijkii markaasi somalilandtana ay sheegayaan waanu ku aasaasnay idhaahaan iyadoo uu uga markhaati kaco oo inta badan dad xilligaa joogay intii dhimata way dhimata la naxariisto maaragtay ka hadli maayo oo soo qaadan maayo laakiin arintaasi markii la oranayo political reconciliationka somalilandba waxaa samaynayna ayaa la aasay oo guud ahaan maaratay isoo sheeg inta ugu dambaysana waxaa la doonayaa in meydka maaratay la ydhaaha si fiican ilka imika lagu rido dhalinyaradii maaratay isoo sheeg eheladoodu ku geeriyootay ee meeshaasi ku dhima maaratay lagu xasuuqay ee genocide-ka loo geystay ayaa la doonayaa in iyagana arrintooda la aamusiiyo oo waa sababta keentay weeyaan in maaratay dadku waxa weye treatment wax la ydhaha lagu sameynayaa cabsigelin iyo caburinba lagu hayaa sidaa darteed waxaa taasa sanadkan aan soo dhaafnay hore markay dhalinyaradu sameeyeen waan ogeen wixii lagu sameeyey cabsi darteed in dhibaatooyin loo gaarsiiyey qaar la dhaawacay qaar la xidhxidhay maaratay dhibaatada sidaa darteed taasi waxa keenaysa waa caburinta lagu haya ayaa qarinaysa dadka laakiin ma qarsoomayso waxaan halkan ka sheegayaa guud ahaanba ninkii xasuuqa ka geystay waddanka maaratay uganda shalaa lasoo saaray maaratay isoo sheeg maxkamadda maaratay dembiyada dagaalka cc corka la soo saaray muddo dheerna dacwadaasi waa socotay annaguna waxaan leenahay dacwada kamaanu seexan waanu wadnaa haddaan nahay aqoonyaniinta dadka gobolada awdal oo ay looyaro ku jiraan waxa weeyaan kiiskaasina wuu saaran yahay
waxa weey miiska uu saaran yahay maxkamaddu waa saaran yahay fi feerasigiisana waan wayna runtii dembiga cidda geysatayna waxa weeyaan cid alla cid kastoo dembigaa geysatay oo tallaabo ku lahaa waa la soo qabanaya kolley waxa weeyaan waan ognahay cabdiraxmaan oo cali faarax wuu ka mid ahaa saraakiishii aniga maaratay markii meeshan waxa lagu sheego political reconciliation baa la sameeyey somaliland baa isku timid been bay ahayde wax rasmiya ma ahayn waa ka mid ahaa mar walbana waa ninka ku suntan in mashkaxa laga dhigo loo soo diro dadkiisa rag badan oo fara badan baa arrintaa ku jira oo aan horgalayaasha u naqaano in halkaa u dhaafi maayo waxaan rabaa marka arrinta xaqiiqda ah dadku ha ku seexdaan arrintaasi annagu dacwadda waanu wadi doonaa laakiin waxa weeyaan idinkuna waxa weeyaan iisoo sheega cabsanina waxa weeyaan muxuu yidhi mandela markii uu dhibaatada ku dhex jiray wuxuu yidhi survivor never surrender ree awdal way sarfeefeen laakiin never surrender never give up isma dhiibi doonaan ree awdal iskumana dhiiba inaad isdhiibtaanna waa laga haboonyahay arrinkaas arrintii mar haddaad u ducayn kari weyday ehladaadii iyo qaraabadaadii kaa geeriyooday duca ha u ducaynin waa meeshii ugu dambeysay baa lagula maraya halkii ugu dambeysay ayaa lagula marayaa sidaa darteed waxaan leenahay arrintaasi waxa u taalaa qof kasta oo dadka gobolada awdal aqoon-yahaniinta waxgarad meeshaanu kuma arkay aqoon-yahaniinta iyo dhallinyarada adduunka waxaa lafdhabar u ah dhallinyaro 70% waddannada qaarkood ee yurubiyanka ma joogaan maanta wax la ydhaaho eeg dad waaweyn baa u badan adultiga u badan oo maaratay majoritiga waddankeenana majoritigu waa dhallinyarada 70% baa tii war lafdhabarka dadka gobolada awdal waxa weeyaan ceelna idiima qodna cidina idiima maqna tuus nin laa u galgasha tolna u ergeeyaa sidaad arrintiina uga soo baxdaan midda kalena waa laba qodob oo kalaan ku darayaa arrinta keenaysa inay dadkan soo bixi waayeen waxa weeyaan dhaqaalahoogii oo maaratay la dhaawacay laba awooddoodiiyo la dhaawacay saddex waama saddexda wax lagu qabto weeyaan haddaad awood yeelan weydo oo aadan awood lahayn wax laydhahaa sida maaratay maanta soomaaliya ay u leedahay somali national army ama ay puntland u leedahay ciidamada gaar haya loo yaqaano ama ay u leeyihiin haddaa jubbaland ciidamada daraawiisha ay u leedahay haddaadan lahayn waxaad tahay markaasi qof guud ahaanba si waxa la yidhaha dagaalkii qaboobaa ayaa meeshan lagu qabsaday dagaal qaboobaa ka dhacay waddanka soomaaliya dagaalkii qaboobaa baana lagu qabsaday si maaratay qabowna waa lagu qabsaday si toosana waa lagu qabsaday an direct iyo in direct inta labadaba sidaa darteed waxaan leeyahay dadka gobolada awdal iyagaa laga doonayaa siday maaratay arrintaa uga garaabaan siday uga kacaan arrintaa iyagay u taalaa annaguna waxa weeyaan haddaan nahay aqoon-yahaniin qurbajoog nahay diyaar waxaan u nahay arrintaasi in aan wax ka qabanno dhinac kasto ay tahay wayahay aad baad umahadsantahay gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa mudane jeelani waxaad carab ku qabtay in arrintaasi layntaasi ay ku jireen dad u dhashay qoomiyadda oromiya iyo dad u dhashay qoomiyadda canfar maxaad caddaynaysaa arrintaasi soo dhawo mar kale canfarta waa la hayaa tiradoodii waana wax cad oo canfar baa og oromadu way og tahay waxaan haydnaa everenskii isagoo qiranaya ninka la yidhahdo cabdilaahi darawal waa ninkii sii ugaadhsanayay canfarta ilaa iyo dhowicadde laga gaarayay iyo geestir waxaan haydnaa dadkii goobjooga ahaa markuu 300 meesha buurta cas la yidhaahdo ee boorma bariga ka xigta intuu isku xidhay dad bilaa huba bilaa waxbaa uu halkii rasaasta ku mariyey xabaalwarareerka looga qoray ummaddu way og tahay dowladda etoobiya rekoordkii way haysaa oo wax qarsoon maaha waayo markhaati bay ka ahayd dergigii maaha dowladda etoobiya dowladaha isbedilee archiefkii weli sidii buu u yaalaa waxaan markaa ku soo gabagabaynayaa anigoo walaalkay raacaya wuxuu yidhi horta in badan baad ka hadashaa faysal ow arliya arliya waqti bay leedahay sanadkaa maanta aan joogno waa waqtigii arliya weeyaan adduunyadu saasay isku daba socotaa waqtigii dulmiga uu dhammaaday ummadda gadabuursina maanta waa mid
oo shalay toola haddaad arki jirtay afar oday oo meelaha dadka kolba dhinac u jeediya maanta way soo dhammaatay. Waxaanan ballan inaygu qaadaya te ilaahay kuma darin hadda Liberation Front sannadkaasi intuuna dhammaan iyo intii ugu dhowba dadkaasi inay xorriyadooda helay inay aayahooga ka tashani in maxkamada lasoo taagi wax alla wixii dembi ka galay ummadda ama gadabuurse ha noqdo ama dad kale ha noqdo in sharciga lasoo taagi oo abaalkooga la marini. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, gadabuurse cidna duulimaad kuma aha. Siyaasadda geeska Afrika way isbedishay maanta, waa idinkaa arkayaa ficiltanka lagu jiro. Waydinkaa maanta waxaa soo kala baxay cadowgii Soomaaliyeed iyo ciddii sikhiga u ahayd Soomaali, ama Ismaaciil Cumar ha noqdo, ama SNM ha noqoto, ama kuwo kaloo Soomaali sheegtaba ha noqdaan. Maanta cid ay ka qarsoon tahay cidda cadowga Soomaaliyeed ah iyo ciddii burburistay qarankii Soomaaliyeed ee 30 sannadood iyo inta ka badan dhibaatada Soomaali ku dhacday ka mas-uulka ah, waa wixii dhintay Ilaahay baa kala xisaabtamay. Wixii noola waxaan ku ballan qaadaynaa in maxkamadda soo taagi doono, abaalkoogana la marin doono. Waxaan leeyahay ummadda gadabuurse, siiba dhallinyarada, maanta gacantiinay ku jirtaa. Idinkay nagu xidhan tahay inaad aayihiina ka tashataan, uma baahnidina inaad cid kale wax ka sugtaan. Cid iniga xoog rooni geeska Afrika kuma nool. Awooddiinna hoos u eega jahwareerkan iyo waxaan laynagu sheekeynaya iyo afartiinan korba layska kiin hor keenaya la odhanaya reer hebel baa caynka iyo reer hebel baa, waa inaad ka kortaan, waa inaad kuwani u shaqeeya cadowga, waa inaad gooni iskaga xidhaan. Maanta waxaa la ii sheegayay saaka in ninka saajin la yidhaahda RR yuu u diray meesha la yidhaahdo xariir adagteeda ee la yidhaahdo maxay ahayd Arorsel eeriyada, dadku beero way isku qabsan karaan. Weligeedba gadabuursigu laba nin oo walaalaha oo dhaxal u helay baa beerta isku layn jiray. Markii beerta loo kala gooyo oo dibi ugu turkay iyo dibi ugu turkay waa caadi ah, laakiin waa la dhex geli jiro dadba. Laakiin maynaan arkin laba qof oo beer isku qabta oo ciidamo RRU la dul geeyo oo rasaas raaxada ka qaada, laakiin abaalkoogii way heleen RRU-gii iyagoo qaawan bay meeshii ka soo yaaceen. Hadda wuxuu rabaa saajin inuu qabiil u bedelo. Waxaa laygu maqaalay inuu askar iyo 400 oo askar iyo iskugu jira kuwaha uu reer ku sheegayay inuu dadkaa iska horgeeyay walaalaha. War uma baahnidina inaad idinku istishaana, waxaad u baahantii inaad cadowgiina dhinac uga soo wada jeesataan oo saajin ugu horeeyo, waayo ninka cadowga u shaqeeya isagaa ka xun cadowga. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay insha allah bisha bisheeda gobolka awdal dhammaanteen baynu iskugu imanaynaa inagoo ka talinayna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo ahmeerinaa barnaamijkeena gaarka ahaa waa magac darnay 4 February iyo wixii dhacay. Barnaamijkeena waxaa noogu martay halgamaa Jeyaan Urdo oo jooga dalka Canada, sidoo kale Mukhtaar Qarni Dulmadiid oo jooga dalka Sweden. Khayrta waxaanu idin leenahay inta dhimata Allah u naxariisto dadkana Ilaahay bogooda burcadaas u mariyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa cadaalad iyo sinaan inay guud ahaan wada hesho. Khayr baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.